mudanayaa iyo marwooyin waynu ognahay dalkeena biyuhu waa ku yar yihiin magaalooyinka badankoodu waa haraadan yihiin marka roobku raago reemiga waxa ku dhacday dhibaato biyo la'aaneed diyaar garow waynu baahanay biyaha ah waxa la qoday 2 sano u dambeeyay 2 ceel oo dhaadheer bariga horena 160 ka badan baa dawladii kulmiye iga horeysay ee siyaay hogaaminay qoday waxa la dayactiray 66 ceel oo kuwa dhaadheer ah waxa la dhameeyay sahmintoodii oo hadda la qoday 33 ceel oo kuwa dhaadheer ah waxa la qoday 8 dam ama balaye waaweyn xafiir la yiraahdo waxaana la dayactiray 12 dam oo la dhoobo qaado waxa la qoday 103 barkadood oo cusub waxaana la dayactiray 203 barkadood oo hore u jiray dhammaan gobolada oo dhan waxa biyo balaarin laga hirgeliyay magaalooyinka Hargeysa Burco Berbera Ceergaabo iyo Boorama waxa saamintooda lagu jira biyaha laascaanood waxa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo balaarinta magaalada Hargeysa biyo soo saar iyo biyo qaybu mashruuca soo qaabilsana inagu caawiyeen hay'aduhu 66 milyan baa ku baxay dhowr sano socdaa uu raagay eeda marihina qolada maamuleysa leh laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhamaaday imika biyo balaarintiina 30% bay maraysaa si aynu biyo balaarinta magaalada u fududeyno oo u dheereyno maalin walba halkii qasbada la gelinayay nin baa oraya aniga loo dhismaayo waqtigeena galabisa halkii qasbada la dhigay ee la soo mariyay oo mid ka dul dhisay guri amastan dawladdu hoosana way maqlaysaa wasaaradda arrimaha guud joogtaa waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto la yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka dakhil dadka leen maayaan war halkan waa qasbada martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye maalin walba buuq iyo xarig iyo darshad galmayno waxaan soo jeedinayaa inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ah wadadii iyo halka biyuhu marayay iyo halka leerka la marin lahaa dadku ay maqlaan dawladda ila maalba saysan maynee marka qofka la isku dhacana waa buuq kala soo kordhay odayga xildhibaanka waxa loo cararaya odayga la xildhibaan leeyahay marka waxaan leenahay arrintaasi waa nolosheenii aan ka wada hawlgal